hogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka ee kulmiye Ahmed Abiib Hayl oo maanta telefishinka Eriyar wareysi gaar ah ku siiyay magaalada Hargeysa waxa uu fariimad kala duwan u diray madaxweynaha cusub ee ku xigeenkeeda ee Soomaaliland yeelatay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu sidoo kale fariimo u diray dhalinyarada reer Soomaaliland waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland dooratay uu si dhow ula shaqeyn doono dhalinyarada reer Soomaaliland iyagoo tartamaya asxaabta qaranka waxa ay ka ololaysteen dadweynaha dadweynuhuna way codayeen codkoodiina waxay ku go'aamiyeen isbeddel masiiriya waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan u marinayaa dadweynaha Soomaaliland oo ummadayda ka soo jeedo hadda iyo horaba waxay dadweynaha kala tuseen ilayhiin dad u bisil dowladnimo iyo qarannimo madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici waan u ducaynayaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee ay xilkeega qaadeen waxaan u baaqayaa dhalinyarada dhammaantood madaxweynuhu aan ku garab istaagno haddii habla iyo namaba xirfadaheenna aqoonteenna iyo kartideenna Ahmed Abiib Hayl xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye sidoo kale waxa uu ka waramay muddadii la shaqeynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii uu ka bartay horta madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waa aad buu u naceeb yahay ammaanta waxa uu jecel yahay mar walba wixii dhaliil u leeyahay inaad u tilmaamto ee aad ku dhammaystirayso hase yeeshee intii aan la shaqeynayay ama aan aqoon u leeyahay waa shaqsi aragti dheer dhegeysi badan ku dhegeysanaya oo si maskax iyo qalbi furanba kuu dhegeysanaya hadduu kula hadlayana si qancin leh ayuu kaala hadlayaa waana inoo qof arrin walba xalka uu ka taagan yahay cadda waxa weeyaan waa nin waayaragnimo iyo aqoon dheer u leh taariikhda dhaqanka ummaddeenna in badan soo jireen u ahaa waxaanan aaminsanahay waa hogaamiye ay ummaddu sida kalsoonidooda u siiyeen rumayn kara wax kasta oo ummaddani ay ku riyoonayso Liban Usman Ali, Aerial TV, Magaalada Hargeysa.